wadan de wuxuu ku faanaa waa dhalinyaro wey fikirka dhalinyarada lagu hormaray ku soo maxday dunyada maxkamadda sare waxaanu ka arkaa inay fursadaas tahay fursad aad u qaali oo dhalinyarta aqoonyahanka ay helaan laba shay baan la iswaafajiyay hadda jira khibradda dadka waaweyn iyo energyga iyo firfircoonida dadka ka dhalinyaro la shaqaaleysiiyay waxyaabo badan baa iska bedelay sida socodkii garsoorka waxaan noqday qof hamigiisu marba marka ka dambeeya kor u sii kacay dhalinyaronimada iyo awoodda garsoorka laga rabaa way iswaafaqayaan leanno marka horeba waa in waxyaabo badan qofka loo soo doortaa qofkani waa dhalinyaro uun aan loorayn horta marka koowaad dad waaweyn lagama maarmi karo oo dadka waa macalimiinteeni waa qorshihii aan la imiba markaan reformka samaynaynayba dhalinyaradu waa lafdhabarta qaran kasta oo ku taamo waana hay-adda qorxisa jiritaanka dowladnimo hay-adda garsoorka jamhuuriyadda somaliland ayaa ka mid ah goobaha ay sida weyn da'yartu uga dhex muuqdaan mansabyada sare ee shaqada tan iyo intii guddoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali axmed loo magacaabay garsoorka dalka waxaa sida shamaca uga dhex ifeeyey hay-adaha garsoorka dalka da'yar aqoon iyo waaye aragnimo lagu soo xulay kuwaasi oo ay awooddoodii durbaa degdegsiimo xagga dacwadaha iyo daahfurnaan horseeday fikradda ah in dadka da'da yarle hablayaynamaba jaanis la siiyo waxay ka mid tahay in institutionisku ama meeshaa laga shaqaynaya ay noolaato waayo jiilba jiil markuu ku wareejiyo ee da'yar soo socota la helo oo iyaga wax bartaan ee haddana kuwo kale ka daba yimaadaan institutionkaas wuu hana qaaday wuu hormarayaa weligiiba wuu jiraya laba shay baana la iswaafajiyay hadday jiraan khibradda dadka waaweyn iyo energyga iyo firfircoonida dadka yar marka in dadka yarar lasoo geliyo oo manaasib loo dhiibo oo hogaamin loo dhiibo oo lala yimaado waa qorshihii aan ku digay cadaaladda hor dhigay marka in da'yartaa hablo weliba inamada iyo habluhu si siman oo ay weliba habluhu badan yihiin bay hogaaminta ugu jiraan kaaliyayaasha sare waa qofka labaad ee maamul ahaan guddoomiyaha maxkamadda ku xiga dhalinyarada mansabyada sare loo dhiibay ayaa ka warramay sida ay u arkaan da'yartii baryaha qaar ku yaraa garsoorku in ay fursad u helaan jagooyinka sare ee garsoorka jamhuuriyadda somaliland runtii waxaan u arkaa barnaamijka dhalinyarada ee xagga garsoorka xeel sare loogu dhiibayo ama mansabyo sare loogu dhiibayo inay tahay dhiirigelin la dhiirigelinayo dhalinyarada oo tusinaysa in dhalinyaradu mansab kasta oo dowladeed ama ha sareeyo ama hooseeyo ay qaban karaan ay kuna xiran tahay aqoontooda kartidooda waayo aragnimadooda uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare fursadda iyo jaaniska uun ayna siiyeen inaanu mansabyada ugu sarreeya ee bahda garsoorka inaanu wax ka qabanno oo aanu hogaamino wax yididiilo iyo dhiirigelin ay u tahay bahda garsoorka gaar ahaan dhalinyarada dalkooda mustaqbalka kale inay higsadaan mansabyada ugu sarreeya ee bahda garsoorka inay ka gaadhaan aad bay ifaxadgelinaysaa barnaamijka fursasiinta da'yarta waxaan arkaa wax higsiyo himilo gelin kara dhalinyaradii waxaanu ka arkaa inay fursadaas tahay fursad aada u qaali oo dhalinyarta aqoonyahanka ay heleen waxay noqonaysaa shaqo abuur waxay noqonaysaa in xoogoogii iyo maskaxdoodii iyo aqoontoodii laga faa'iidaystay wax kastaaba abdayd wixii cusubay ka yimaadaan oo da dhalinyaradu maskax cusub wax badan maxay ahayday bay la yimaadaan aqoontooda oo kale marka wax badanna way bedelaysaayo dhalinyaradu dhalinyaro kale soo jeedaysaa waalidiinta wixii wax kale aaminsan way soo bahalkeyn kartaa nadaabo badan bay bedeli kartaa aadna hadeer systemku ay u bedeshayba oo wax badan oo midho dhalinle ay ka keento fikirku wuxuu ka soo maaxday nebigeena calayhi salaatu wasalaam shabaab buu dhalinyar buu howlgeliyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhalinyartuna way yani waxa way ii gargaareen odayaashuna way ihoojiyeen hadii jeer waxaad arkaysaa qofku yani kolba da'da sii dhaafo inuu yani waxa sii dhinmayo oo horumar badan aanu yani u keenaynin tamar badanna ayna ku jirin laakiin fikirkaa ka soo maaxday nebigeena calayhi salaatu wasalaam madaxda markaa kolba waddan joogtaa ama way hirgelisaa oo fikirkaasi yani waxa way hirgeliyaan ama maahina way hilmaansiiyaanoo markaa way iska ilaawaan
marka uu ku mahadsan yahay gudoomiyaha maxkamada yaana waxa weey saray hadii fikirkii yaana waxa uu nooc aha u hirgeliyay yaana waxa weey yaani aad iyo aad buu mahadsan yahay waxaan arkaa waxa weeyaan chaanis aad wanaagsan waxa weeyaan xilli ay taaganta gudoomiyasha dadka dhalinyarada in la soo geliyo garsoorka marka hore waan ku faraxsanahay waan soo dhaweynayaa in daayirta fursad la siiyo sababtoo ah waxa weeyaan waa jiil cusub oo cilmigooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda intaba qaranku u baahan yahay maanta marka train ilaa bahdi garsoorka uu ku biiran in dhalinyari wax weyn muddo aada xooggiisa laga faa'iideysanayo waa dhiig cusub xawliga cadaaladda ku dhaqaaqaysa wax weyn xoog waana fikir aad u habboon kaasoo shaqo abuur ballaaran u sameynaya dhalinyarta bilaa camalka ah ee dalkeena aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyarta yacni boyntigooga boyskooga ay wax la siiyo waan hubaa inay kasoo bixi doonaan yihiin dad kasoo baxaya maadaama ay aqoontoodii kartidoodii leeyihiin dhalinyartu higsanayaana meelaha iyo meel ka sareeba insha allah waxaan sidoo kale aada u hambalyeynayaa tirada gabdhaha ah ee maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa ee kaaliyayaasha sare maxkamadaha kaga shaqo gala runtii waa arin aada u muhiima muddooyinkan dambana muxuu ahaayey kordhay waxaa kaloo iyadana jirta inay gabdhuhu ku bateen oo ay qaataan muxuu ahaayey culunta looyarnimada weliba ilaa heer master ay ka gaadhaan oo weliba sidaan maqlay ay xukuumadda iyo maxkamadda sareba ay scholarship ku sameeyaan jaamacadooda labaad taasina runtii haweenka dhibanayaasha ahi dee haweenuun bay inta badan u tegayaan oo ay wixii dacwada ay leeyihiin ay weydiinayaan kala tashanayaan marka in nambarka haweenku bato aada baan ugu hambalyeynayaa gabdhaha inay waxaan xaanaan leeyahay intaa yeenka badanba dadaalkiinaa sii wada daayarta ayaa tamartoodii isugu geeyey dhaqaajinta dacwadaha soo gala xarumaha maxkamadda iyagoo u heelan wax u qabadka dadweynaha muraadka u leh xagga garsoorka saameyn weyn bay ku yeelatay welibana maadaama imika tusaale ahaan oo kale waqtiyadii hore dacwadu way badnaan jireen waqti badan bay qaadan jireen isla laakiin imika waxay yaraatay waqtigii dacwadu soconaysay dadkii badnaa maxkamadda istuug jiray qof kasta waqtigiisii dacwadiisii wase waqtiga loo ilaalinayo dacwadiisii markiiba way si fiicanba u baxayaan cadaad si fiicanba loo gaadhaya marka taasna waxaa sababta dhalinyarta aqoonta le badanaa ee la shaqaaleysiiyey war ku yeelato dee horta garsoorka sidiisaba qof aan aqoontiisa lahayn walaal ma shaqeeyo marka markastoo cilmigu bato shaqadiina way hagaagaysa saameyn togan oo aada weliba muuqata ayay ku yaartay waxaynu ognahay maanta hadda saacadda ay la fadhinaan waa toddobadii subaxnimo garsoor may dhici jirin toddobada subaxnimo xafiiska shaqo ka bilaaba may dhici jirin toddobada subaxnimoan hadda shaqada bilaabanaa kowda iyo barka duhurnimona aanu ka baxaynaa taas waxay ku tusaysaa saameynaha togan ee ay dhallinyaradu ku yeelatay ee dhallinyarada garsoorka soo kasha ay ku yeesheen bahdi cadaaladda marka dhallinyaro la shaqaalaysiiyey waxyaaba badan baa iska bedelay geedisocodkii garsoorka waxyaabaha badan ay iska bedelay garsoorkana waxaa ka mid a dadka dhallinyaradu way ka firfircoon yihiin dadka waaweyn waay ka waxqabad badan yihiin runtii marka waxyaaba badan baa iska bedelay howlihii oo ay dardar geliyeen dhallinyaradu iyagoo waqti badan qaadanaya iyaguoon ka daalaynin waxa aad dhici jirtay in dacwaduhu ay raagaan dhallinyarada la magacaabo waxay sabab laba qodob bay soo kordhisay waxay soo kordhisay dacwadihii inay dedejiyaan oo dacwaddii ay si sahlan u dhammaato markiiba dee adduunyadii maanta teknolojiyad baa lagu hogaaminaya garsoorkii shaqadiisiina kama maarmayso iyana teknolojiyadii dhallinyaradii waxay awood lahaanayaan inay la jaan qaadaan shaqada teknolojiyadda lagu beyskareynaya inay la jaan qaadaan oo habkii qoraalka iyo soo saaristii xukunada iyo nidaamyadii la isticmaalayay oo dhan waxaa laga yaabaa inay wax badan kombyuutarada ku xidhnaato marka dhallinyarada iyagoo marka hore dee aqoontooda ay dhisan tahay oo garanaya waxaan ay ka garsoorayaan oo haddana teknolojiyadii la jaan qaadaya ayaa waxay imanayaan goobta shaqada imanayaan markaa shaqo wanaag bay iyo dhallinyaradii samaynaysa dhallinyaradu waxay aada uga qayb qaateen habsimo socodka cadaaladda
جمهورية الصومالان قيبه هذا كالدول حنقول هذا قرصور يا شكاها والقلم محكمة هذا الغردي وقرصور يا شو وفر فرعون عدالة أما قرصور كان هذين قطوا حاجة إذا تجست دعوتها هذين قطوا حاجة وحكى بدل كشقة هذين قطوا محيط ولا وقرنا قدرك أوصي ترس بارنتي وعدالة ضدك أيقو قرنا غيان أبي أقول يا رت ويا بيك عصبي أنا شيء في فرعوني بدل ما كسر كردي مركا تدك قفبو قف وكذا يربو كين شيء بدني هاي ده بدنا وحصو صار كي بسروك عاي شقد يا دي قدرك لو قبلنا في عناطي في فرعوني بدل باتمي أبي أقول غير قادن حرام ويا إما كتدك أو شقيني برشدة أيقو إما نيان ودد دايرة أو قرصوريال دايرة حراليال دايرة كاليال قرينو ودد ودد دايرة dalacsiinta markii ay heleen kadib waa sidee dareenka dhalinyaradu barnaamijkan fursasiinta da'yartu markuu yimiday waxa noqday qof ididiilale oo ku hamiyaya inuu kolba marba uu istab si qaado waxa dareemaya booska maanta aan joogo inaan meel inaan si gudbo waxaan soo gaaray hadii la iga shaqeysiyo inaan shaqeyn karo halkan meel ka saaraysay meel ka saaraysaba ina qof farayo ayan ogaaday way qofka wuxuu ogaanay inuu qofka karti leeyin kale dadka shaqo loo diro imika anigu shalay waxaan ahaa kaaliye caadiya oo maxay haydeede wax title oo imika title ka haysto kale maan haysan maanta laakiin alxamdulillaah waxaan ahay kaaliye hadana waxaan ahay xisaabiye birri ka maan insha Allah title ka mid ka sii weyn insha Allah waan rajaynayaa inaan gaaro sababtoo ah ninka dhalinyarada ah ee garsoore loo magacaabay hadii aw higsi waayo oo meel higsanaya aan jirin gudoomiye haday noqoto haday meel kale ma noqoto waxa sabab ay u noqon kartaa imisa xisbiyo al higsigeeyo moralkaygu aad buu fiican yahay ilaa hadda wax aan kaga niyadsaba shaqada aan hayo ma hayo garsoore degmanka soo bilaabay oo waliba degmooyinka tuulooyinka yaryar haddana degmadii aad ahayd baan ibin markii xigtay hadda garsoore gobol baan ahay hasiigsinay insha Allah inaan ka sii dalco rafcaan ilaa maxkamadda sare aan ilaan gaaro masafka sare ee garsoorka insha Allah ee mararkay riskiga wax iska bedelay wax badan aan kaaliyan ka bilaabay maxkamadda gobolka ee nimka wax ka maray darajada kaaliyan sare ee madax shaqalo kale alxamdulillaah doon kun yeesan insha Allah wax rajinaa intan meel ka sareysanaan ka qabto ee baad garsoorka runtii wax iska bedelay waxa way qofku maalin kasto dalcad helo oo markasto emotion iyo moral qofku u diyaad ahaan oo u helo ogtay marka waxaad wax iska bedelay markasto aad dalacad hesho oo markasto oo shaqadaadi sidii si ka wacan aad u sii qabato marka aniga ka cabdi walaahan aad baan ugu faraxsanayna hadda soo gaaro darajada garsoore maxkamad rafcaan wax weyn baan iska bedelay xaqiiqda shaqada de noqoto adan noqoto garnaqi dadka adan noqoto cadaaladi wax badan badan baa iska bedelay dhalinyarada ayaa xusay in aanay daada iyo shaqadu saaban isku lahayn balse ay hanan karaan xafiisyada sare mar walba hadii ay aqoontooda iyo kartidoodu dheeli tiran tahay sees kula jaan qaadayaan dhalinyarada cusub ee la shaqaaleysiinayo iyo shaqadii waa aragnimada badan u baahnaayd ee garsoor waxa noqonaysa in qofku dadaal dheeraad ah uu sameeyo inta badanna waxa lagu shaqeynayaa dawa shuruuc in qofku shuruucda uu aqoon u yeesho marka markasta sharciga ku shaqeyso oo masalo kasta oo ka hortimaada aad xagga sharciga u celiso waayo aragnimadii faraha badnayd qof loo kalaad noqonaysa waayo imanka sharcigii dabaqdo shaqada wax loo kala qaadaya laba garsoorka midi waa ta garsoorayaasha ilaa heer guddoomiyo garsoor baa taa la yidhaahda midina waa ta kaaliyaasha kaaliyaasha sare ugu sarreeyaana waa kala laba shaqo de ta garsoorka marka garsoore la taagan yahay de horta waxay u baahan tahay mas-uuliyad badan oo xag aqooneed ah oo maadi iyo diin ah iyo karti waayo aragnimo waa loo baahan tan kale kaaliyaha qofku da'diisu wax badan ma xanibayso dadku jaamacada waxay ka soo baxaan iyagoo mas-uuliyad qofku qaadi karo marka aan waxaan u arkaa inaan dhibaato ka imanayn shaqada dhalinyarada loo diido asasaan qaadi karaan waxay ku xidhan tahay in qofku wuxuu qabanayo si fiican u barto soo marka wax dhibaato kuma keenayso runta ma waa bakhil waddo iyada dadku waxay dhahaan agasbiyoga sister life haddana de waqti bay u baahan tahay in la siiyo kulladii aqoonta ay hayaan iyo keenayaan bilatay sababtii waxa ka dhimaan intaan wadanka soo noqonay interval waxa dhacday burbur baa dhacay marka waxay ka saartay da' dhan baa meesha ka baxday marka waxa noqday da' da' ah iyo da' ma garanaysaa ay imkun wax soo barto dhalinyara marka da'di dhexe ee cidda bedel hadda meesha ka baxday marka aqoontu hadii jeer iyo khibradu way kala duwan yihiin oo khibradu horta day waa tuugo muhiimsan
لكن أقانتي بنقطه أقانتي بلغة بعض مدرنا ساي محكمتي سومالا ساسة دليل تشان سهلاني صقلا دليل نماذا إيو أود قرصار كلا قربا ويسوافقيان لأنه مرك هربا وين وحياه بطن قف كلا صدور تاي قف كانوا ليرؤون اللورين دوينا تصالحان وكلا وين قف قف دين دليل أو قف دين لأ هذا وأنه قف علمي لا هذا وأنه قف دكانه إتكسكي وكتجي لها قرصار نماذا أي وحى مرك هرب قف هايستا مرك قف قسوح نقول يا قف بحدين عوال بأخلاق دي سي دين تي سي يعلمي سي بكذا ميستري قدومية هذا الحاج علي أحمد أي تباحي سيدا أي اسكوا فتيين دائر تلوئيق مضايا منصب يدا ساري إيو وايلكي ويارق نماذا قولها هولها سي حاجة قرصارك لو قضبك آح داد كان دائرة تفسد لسي يا خبرة دا وحنو يسقون لب وحنو كوما تانين وحنو يسقون نبني دت كي خبرة دا لهاي كوي يريرا إن كنا إنا تجيسا لقى فايدة يشتو وده شقيه قف كي خبير كهانا لا تليه نقطة هو جاميو محكمة لها كوا تسألان رفع عنا ذوق كله محكمة لها يمكن رفع عنا ذوق كله واحد شو جدت خبرة دا له محكمة لها قبلا دي يدك موينك ساس الليك واحد شو جدت خبرة له يدك كذا يركا قرصور ياشا كالي ياشا marka dadkii khibrada lahaa way ka hoos shaqeynayaan iyagoo position leadership lahaayaan marka iskuma hore marayso ummad ama institutiona wuxuu buu ku hormaraa marka la mideeyo firfircoonida iyo quwada iyo energy ka yar iyo khibrada ka hore way aragnimada leh rag iyo dumarba hadii labada la isku garaacana way dubaysaa institutionka oo kan khibrada leh dhaado yaan cidigaag soo dhawaanin oo cagta galiyo qof kasto soo socda kan yare firfircoonada ama qofkan yare rag iyo dumarba firfircoonada leena uu deynay garay uu dafiro qofkan weyna sii jooda khibradiisa iyo cilmigiisa iyo waay aragnimadiisa iyo sanawaad ka dheer uu shaqeynayay way isku dhacaan dabeedna burbur baa ka soo baxa laakiin marka la mideeyo ee la walaaleeyo ee laga wada shaqeysiyo waxa soo baxaya outcome ka ama natiijada ugu fiican baa soo baxaysa anagu taanu sameynay waa tan dambe in la mideeyo oo kala faa'iideystaan qof waligi ma joogo anagu joogmayno kuwa kale joogmayaan laakiin inay dad resource fiican ku haaraan oo shaqada sii wada oo waligood ay dadna garsoorku noqdo hay'ad aan magaranaysa hana qaado halkii ay taagnaan jirtay ka sii fiicnan oo haysata dad kala duwan oo khibrado kala duwan leh ay noqonaysaa